Aqoonyahan Axmed Nuur Cali Maxamed oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama ayaa waxa ugu horreyn uu ka hadlay mawlidka Nebiga iyo bishan aynu ku jirno iyo ahmiyadda u leedahay ummadda Muslimiinta ah loona baahan yahay in laga faa'iidaysto, waxaana isagoo faahfaahinaya fadliga bishani uu yidhi: Innagoo ku jirna bishii barakaysnayd, bishii fadliga badnayd ee Rabiicul Awwal oo ah bishii uu dhashay xabiibkeenii Maxamed Cali salaatu wasalaam, waxaan jeclaystay in aan ummadda ama bulshada Soomaaliyeed u bayaamiyo dhalashadiisii, wixii aayaad ee dhacay, siiradii la xidhiidhay, iyo waxyaalaha hadii jeer laiska weydiiyo su'aalaha barnaamijkaas. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay u dooray bisha Rabiicul Awwal inay ahaato bishii Nebi Maxamed Cali salaatu wasalaam uu adduunka usoo ifbaxay. Ilaahay ayaa mahad leh, Ilaahay baan mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, bishaasoo nuurkeedu wada gaadhay caalamka oo dhan. Markaan ka hadlayna haddaba dhalashada Rasuulka Cali salaatu wasalaam, waxaynu kasoo bilaabaynaa ama waxaynu kala qaadaynaa Nebiga waalidkiisa inaanu barano xilligii waqtigii u dhalanayay iyo wixii ka dambeeyeyba insha allahu tacaala. Nebi Maxamed Cali salaatu wasalaam waa khaatamu nabiyiin, waa nabiyadkii lagu khatimay, waana afdalu wa khayru khalqi illahi, waa kii ugu khayri badnaa. Dhalashadiisu waxay ahayd mid lagu sii bishaarooyin fara badan wadatay, mid aad looga rajeynayay adduunyada waqtigaasi, mid loo hii weynaa oo loo hanweynaaba ahayd. Marka Nebiga Cali salaatu wasalaam ayaa waqti la weydiiyey oo la yidhi siduu ku bilaabmay ama mataa wajabat nubuwa, goormay kugu waajibtay nabinimadu? Nebiga Cali salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: anigu waxaan ahaa buri nebi xaal waqtigaasoo aadam abuuna aadam uu ahaa kii bayna ruux waljasad oo kale ama laga sameynayba dhoobo, ayuu Nebi Maxamed Cali salaatu wasalaam u nebi ahaa. Waayo wuxuu ahaa axabu khalqi ilallah, ka Ilaahay khalqiga lagu jecel yahay, oo carshiga Ilaahay waxaa ku qoran, tawxiidka ku qoran, laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah baa ku qoran. Marka wuxuu yidhi Nebiga Cali salaatu wasalaam, nebi baan ahaa aadamo dhoobo ku dhex waqtigii dhoobada ku sugnaa. Sidoo kale bushra abi Ibraahim, bishaaradii aabahay Ibraahim uu sameeyey, nabiyullahi Ibraahim bishaaradii oo ahayd rabbana duca, markaa ducu sameeyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, rabbana wabcad fiihim buuri, ilaaha waxaad soo saartaa rasuulan rasuul, yatluu calayhim aayaatika wayusakiihim wayucallimhum alkitaaba walxikma wayusakiihim innaka antal casiisu lxakiim. Wa bushra ciisa, nabi ciisana calayhi salaam noo bishaareeyey ummaddii waqtigaasi jirtay, wuxuu yidhi nebi ayaa iman doona dabaday ismuhu axmed wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu axmed. Sidoo kale wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam, wa ru'yaa ummii, ruyooyinkii ay aragtay hooyaday radiyallahu anha Aamina bint Wahb oo ahayd xiina wadacad, markii ay nabiga ay umulaysay, kharaja macaha nuur, uu nuur markaasi kasoo baxay jirkeeda, kaasoo adduunka oo dhan iftiimiyey. Marka nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasabiyadiisa horta ayaan baranaynaa, abtirsiintiisa waxaa la yidhaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim ibnu Cabdimanaaf bin Qusay bin Kilaab bin Kacab bin Mura bin Lu'ay bin Qaalib bin Fihri, markaan leenahay waa Quraysh baa lagu jeedaa, Quraysh bin Fihrin bin Malik bin Nadar bin Malik bin Nadar bin Cadnaan bin Malik bin Nadar bin Mudrika bin Khuzaymah bin Ilyas bin Mudar bin Mudar bin Nizar bin Cadnaan. Markaasaasay abtirsiintu ahaanays ah. Marka waa Cadnaan ilaa laga gaadho Nabiyullaahi Ismaaciil, laga sii gaadho Nabiyullaahi Ibraahim. Marka Nebi Maxamed hooyadii aabihii waxay guur xalaala oo guurka islaamka waafaqsan ayay isguursadeen, waqtigaasoo lahaa waqtigii casri jaahiliya, oo guurku ahaa mid mataqaanaa si kayru sharci u dhici jiray. Laakiin kasoo qaad abuuna Ibraahim ilaa laga gaadhayo Cabdilmudalib ama Cabdillaahi nabiga aabihii,
dhammaan duriyadaasoo dhan silsiladaasoo dhan waxay ahayd silsilad daahir ah oo laga ilaaliyay wax alla wixii xaaraanta ah dhammaantood guur wada sharciga ayay soo mareen sidoo kale wax shirki iyo waxyaalahaasna may samayn jirin markaa nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam horta bishaarooyinkaas ayay wadatay mataqaanaa dhalashadiisu markaa bishii koowaad markay ku jirtay waqtiga ay uurka ku jirtay hooyadii ay caloosha ku siday ayaa waxaa u yimiday bishaarooyin may dareemin horta may dareemin inay wax sido ilaa mataqaanaa ama dee loo imiday oo loo dhawaaqo la yidhi aamin ay waxaa sidaa sayidul caalamiin caalamiinta sayidkoogii ayaa sidaa markaa bil kaste sagaalkii bilood bil kastaba waxaa iman jiray nebi ka mid a nebiyada aadam idriis huud muusa ciisa nuux daa'uud sakariya sulaymaan sagaalkii biloodba way salaamayeen nebiga caleyhi salaam ayay salaamayeen isagoo caloosha hooyadii ku jira markay salaamaan way ammaanayeen ammaan bay u jeedinayeen sidoo kale aamin ay u bashaarinayeen waxay lahaayeen waxaa sidaa sayidkii caalamka mararka riwaayadaha qaarna waxaa laga lahaa marka aada umusho eed dhasho u bixi muxamed muxamed waxay ka timiday xamdi waa mahad bay ka timiday satuxmed cuqbaah waa lagu mahadin doonaaye ayay ka dhigan tahay markaa nebigu caleyhi salaam isagoo caloosha hooyadii ku jira oo uurku laba bilood marayo markuu laba bilood marayo uurku ayuu aabihii safar u baxay ilaa iyo shaam awoogii cabdilmudalib ayaa diray oo ka yidhi inoo soo cunto yax inoo soo raadi oroo safar ba loo diray markuu safarkii ku maqnaa ama uu kasoo noqonayay ayuu xanuunsaday riyaatiyadii ayuu reer bini najaar la ydhaha ayuu u dhaxay halkaas ayuu markaa ku wafaaday xaal waqtigaasi nebiguna hooyadii uurka uu marayay lix bilood markii loo keenay warka awoogii cabdilmudalib inuu mataqaanaa inankiisii cabdillaahi uu dhintay aada buu uga naxay uuna xanuun buu dareemay nebigu sidoo kale caleyhi salaam waxaa la dhahdaa ana ibnu dabiixayn buu yidhi laba dabiixayn ayaa yacni waxaa kasoo badbaaday aabihii iyo nabiyullaahi ismaaciil ayaa laba gowrac bay kasoo badbaadeen oo ismaaciilna ibraahim baa ku sadqaynayay beri waqtigiisaan ku soo dhiganay siirada sidoo kale cabdullaahina cabdilmudalib ayaa waqti uu ugu talagalay inuu dabiix oo nadar yax ugu maray jaahiligii ayaa markii dambe wuxuu ku furtay in laga bixiyo ilaa boqol geela haddaba dhalashada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam taariikhdaasi waxaa fasiri kara un waa hooyadii wixii laga war laga soo qaaday xilliga aamina markaa ay uurka siday markay mataqaanaa ceelka biyaha kasoo dhaansanayso ceelkii biyihii hoosta joogay kor ayay iman jireen kor ayay iman jireen oo nebiga caleyhi salaam caleyhi salaatu wasalaam ayaa biyuhu loo dhib yarayn hooyadiin wax mashaqo wax dhiba ka dareemin sidoo kale waxay maqli jirtay shimbirah ayay maqli jirtay codkooga oo tasbiixdooda iyo iyagoo usoo had iyo jeer kusoo dhawaaraya sidoo kale tasbiixa malaa'igta maqli jirtay riyooyin fara badan ayay aragtay riyooyinka waxaa ka mid a inay aragtay mar geed weyn inay aragtay geed weyn oo markaa xidigana ay dul joogaan xidigahaasi waxaa ka dhex muuqday mid aada u dhalaalaysa oo aada u iftiin badan markaa xidigtii iftiinka badnayd ka weyneed kuwa kale ayaa kusoo dhacday gurigeeda manaamkii markaa riyadii siday ku aragtay waxay u warantay markaasi awoogii yaxbay u warantay waa la fasiray riyadii waxaa la yidhi waxaad dhali doontaa baa la yidhi nebi ayaad dhali doontaa ama sayidkii caalamka ayaad dhali doontaa saasaa lagu fasiray sidoo kale aamina markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhashay bishii sagaalaad nebigu xaalad markuu soo dhaleeyey kaana wuxuu ahaa nadiifan isagoo nadiifa soo dhashay magxuulan isagoo indha kaxuulan buu soo dhashay masruuran isagoo xuduntii ama xundhurtii laga gooyey makhtuunan baa la dhahay isagoo baara go-an sidoo kale riwaayadaha kalena waxay dhaahdaan awoogii cabdilmudalib ayaa markuu 7 maalmood jiray baarada ka gooyey sidoo kale markaa markii ay umulaysay nuur ayaa kasoo baxay gebigeediiba nuur kaasoo iftiimiyey qasriyadii shaam ayuu iftiimiyey dhammaan nuurkaas markaa saasaa loo ammaanay ammaan ilaahayna qur-aanku ku ammaanay oo wuxuu yidhi wa innaka lacalaa khuliqin cadiim
waxaad ku sugan tahay akhlaaq aad u sareysa. Marka insha allahu tacaala sanadkan hijriyan ku jirno 1446 dhalashada rasuulku calayhi salaatu wasalaam, horta bisha dhan ba ilaa isbuucaas dhan lagu sheegay dhalashadiisu, laakiin sida loogu badan yahay oo culimadu waafaqday waa 12 Rabiicul Awwal oo ah axadan inagu soo socota. Marka in loo dabaal dego oo saliga nabiga la badiyo, qur-aanka la badiyo, sadaqada la baryo, ayaan ku boorinayaa dhammaan ummadda muslimiinta, waan ugu hambalyeynayaa. waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr. Cabdirasaaq Cumar Amicad Awliyo, Telefishinka CBA, Buuran.